guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan iyo gobolka saraar maxamuud warsame hilbayare ayaa maanta shir jiraaid uu ku qabtay xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee waddani ku leeyahay magaalada caynaba. waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey xukuumadda somalilan iyo xisbiga kulmiye uu ku dhaliilay inay si cad uga gaabiyeen taakuleynta bulshada abaaruhu naafeeyeen ee ku nool gobollada bariga somalilan, gaar ahaana gobolka saraar. guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale ka deeriyey xaaladda guud ee ku sugan yahay gobolka saraar iyo degmada caynaba. uu sheegay inaan xukuumadda somalilan wax horumara ka qaban guud ahaanba gobolka. guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan iyo gobolka saraar ayaa sidoo kale hoosta ka xareen in xukuumadda somalilan iyo xisbiga kulmiye ay ku fashilmeen wax u qabashada bulshada ku nool gobollada bari. dadkuna ay haatan u baahan yihiin isbeddel muuqda, waa sida uu hadalka u dhigay. waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. waan anigoo ah guddoomiyaha xisbiga gobolka saraar ee waddani. marka hore, gobolka saraar wuxuu ka mid yahay dhulka ugu xoolaha badan ee xooluhu nool ay aadka ugu noolaayeen, dadkuna lafdhabartiisa waxay xoolaha nool. xoolihii way baxeen, abaartii xoolihii way qaaday, waxaa isku soo baxay dadkii iyo xoolaha haysteen oo dhammaaday. dadkii markaa wuxuu ku soo xorooday magaalooyinka daafaha gobolka isagoo barakaca caynaba oo kale 2500 qoys baa yaalay. dadkaas cid danaynaysa iyo cid booqatay iyo cid kormeertay iyo cid dowlad u ah dadkaas haba yaraatee marra ma arag. wax qabadkii dadka iyo booqashadii dadka xukuumadda kulmiye ee muddada yari u hadhow way ku guuldaraysatay inay waxba yeesiina indhaysa dadkaas u dhibaatadu qabo. gobolka saraar waa gobol siibu markii hore ahaa gobol siiya weye baa lala isagoo laleeya waa sii, iyadoo curyaaminaysa xukuumadda kulmiye ayaa dhan walba waxay ka dhigtay degbo misan kilomitir u jirta bariga iyo misan kilomitir u jirta galbeedka. waxay yidhahdeen ha la go-doomiyo magaalo madaxda gobolka saraar, ha la go-doomiyaba xukuumadda kulmiye ku tashatay waaba wax loo qabtaaye. waxaad arkaysaa garoonka diyaaradaha ee gobolka saraar oo ahaa kii diyaaradihii waaweynaa ruushku ay ka duulijeen dad ka qaadi jireen oo 1200 ah oo aan raadkiis halkiisii aan laga qaadin oo ku baaba'ay baad arkaysaa. waxaad arkaysaa garoonkii kubadda ee gobolka saraar caynaba magaalo madaxda oo isagana inta madaxweynuhu dhagax dhigay aan halkii loogu noqon. xukuumadda kulmiye way ku guuldaraysatay dhalinyaradii gobolka saraar. hakinteeda ama joojinteeda ama taqawsamaynteeda gobollada barigu ama somalilanba waxa shafkeedu ahaa xoolo nool. boqolkiiba toban ayaa beeraley inoo ahaa. marka la yidhi boqolkiiba tobankiiba halba la siinayaa xoolo loo iibinayaa, dadkii barigana wada naafaba abaari naafaysay, dadkaa inaan muraad laga lahayn baa la cadeeyey. waxaan leeyahay cadaaladda kulmiye, xukuumadda kulmiye waqtigeedu dhammaaday, cadaaladeedu waa taa. bulshooyinka gobollada barigana waxaan leeyahay waxba idinma hayo xukuumadda kulmiye, waa idin allowday. laakiin waxaan ku labannahay waqtigeedii baa dhammaanaya, 2 bilood baa u haray, waynu sugaynaa. waxay yidhaahdeen gobollada bariga waynu u samaynaa seeraya, oodaa xoolaba lahayn maxaa seeraa horta dadka xoolaba ha loo sameeyo, markaasaa seeraa loo xidhaaye haddii dadkiiba cayd yahay sidiisa dhulku seere isaga yahay. waxaan leeyahay bulsho weynta gobollada bariga saraar, xukuumadda kulmiye waa idin allowday, laakiin ilaahay idinma allaawin. laakiin waqtigeedaa dhammaanaya, muddo yar baa u hadhay, isbeddel baynu doonaynaa. waxaynu ku codka siin doonaa madaxweyne musharaxa madaxweyne mustaqbalka cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro, kaas ayaa ina anfici doona, inagana maydhi doona waxaynu ka tabannay xukuumadda kulmiye. salabaan cilmi siciid salabaan kiiko fogaanada ka xorta star tv.